ciidanka jabuuti ee ku sugan degmada buuleburti ayaa u dabaaldegay sanad guuridii 44-aad ee kasoo wareegeytay maalintii ay xorriyadda ka qaateen gumaystihii faransiiska. Munaasabad ka dhacday degmada ayaa waxaa ka qayb galay saraakiisha ciidanka xoogga dalka soomaaliyeed, odayaasha, iyo qaybaha kala duwan ee bulshada degmada. Kumaanda maxamuud cumar faarax, taliyaha ciidanka jabuuti ee degmada buuleburti, ayaa ciidanka jabuuti kula dardaarmay inay ka qayb qaataan midaynta ummadda soomaaliyeed. 27-kii Juun waa maalintii ay jamhuuriyadda jabuuti ay hanatay calanka. Waan maanta u joogno ay ka xoreeyeen gumaystihii oo ku beegnaa 27-kii Juun 1977. Munaasabada anoo ka faa'iidaysanaya, waxaan salaan diiran u dirayaa madaxweynaha jamhuuriyadda jabuuti mudane Ismaaciil Cumar Geelle, oo ah isla markaana ah taliyaha guud ee ciidanka qalabka sida ee jamhuuriyadda jabuuti, iyo marwada koowaad ee jamhuuriyadda jabuuti Marwo Khadra Maxamuud Xayt, wasiirka gaashaandhigga jamhuuriyadda jabuuti mudane Xasan Cumar Burhan, iyo xukuumadda jabuuti dhammaantood, iyo jenaraal Zakariya Sheekh Ibraahim, taliyaha guud ee ciidanka qalabka sida ee jamhuuriyadda jabuuti, iyo jenaraal Daahir Maxamed Cali, taliyaha gaashaandhigga. Taliyaha qaybta 27-aad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed jenaraal Maxamed Maxamuud Tareedisho ayaa u hambalyeeyay dowladda shacabka iyo dhammaan qaybaha kala duwan ee ciidanka jabuuti ee ku sugan Hirshabelle, gaar ahaan gobolka Hiiraan. Waxaan leeyahay hambalyo, waxaan halkan hambalyadaas u marinayaa madaxweynaha jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle iyo xukuumadda iyo shacabka reer jabuuti iyo ciidamada hiil walaal, kuwa halkan jooga oo dalka jooga iyo kuwa macanku yiraahda dalka jiraba. Waxaan leeyahay munaasabad wanaagsan iyo ciid wanaagsan iyo macanku yiraahda sanadkan sanadkiisa inaad guul iyo sharaf ku gaartaan insha Allah. Zakariya Cusmaan Cabdi, Zaki Soomaali, warbaahinta City.